yirmo tokol qaflaab ay ku dhintee anagana yahay hanuuga daban xariis aan dhalinyaro geyga Soomaalida meel adag adag ugu jiray inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhamaanteen waan wadribanana waxaan joognaa habaashi walaaladeen Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Cabdishakuur Boqole waa jid aynu wada marayno dhamaanteen waan wadribanana maanta waxaan ducaahin u awoodnaa ma jirto waxaan ilaahay weydiinaynaa walaaladeen in ilaahay naxariisiisa waa saasiyo oo ilaahay naxariisto isla markaana uu ilaahay beer ka mid ah beeraha jannada uga dhigo wax kale oo aan ducaahin oo yani awoodnaa maanta ma jirto laakiin waxaynu nagu filan tahay cibro qaadasho inaan ku cimri qaadano oo aynu aragno in qof walba uu dhimanayo saacad walbana aad dhiman karto waa inaanu ku cimri qaadanaa marka waxaan leeyahay walaaladeen ilaahay naxariisto waa xaq إنا لله وإنا إليه راجعون. هذا مهند قناة تي في جا إم إم تي في. أنا قلصة وخيب قال تحسيدا أنا أدرى إنه لبا ولال وقيمة بدن وين جا جريودي عبد الرحمن يا عبد الشكور لبا دبا إلى هاي هون حريستو قبل جنا هو بلاريو هو سعيو فهم نجا يوم حوي يعني كودهان قرن كا بحدا سبورتس كا إلى هاي سمر جي ما كسيو وحد نيم استا ولا يسكل هايين إن قبل هذا سومان لأن إلا شلي إلا حلي إلا ساك magalada burco waxa weyn lagu soo qulqulayay waxaan ilaahay ka markacaynaa oo ilaahay la hortignaa labada ninba inay haayeen laba nin oo dhalinyaro ah oo akhyaara oo waxa weyn cibaadada ilaahay aad ugu wanaagsan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u balaariyo salaam aleykum inna lillahi wa inna ilayhi raji'un oo geeri naxdin leh Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Cabdishakuur Baxleen ilaahay uu naxariisto waa lagu waday xukuman yahay geerimo tokol qaflaab ay ku dhinteen halkaas uun baarantii dambaysa niman asxaab wanaagsan oo naga horeeyeen weeyaan inagana yahay hanuuga daban xariisto allah uu naxariisto baan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waxaanu joognaa geeri aad iyo aad u xanuun badan laba dhalinyaro oo ka baxay ummadda soomaaliyeed oo dhan run ahaantii waxay ahaayeen dhalinyaro geyga soomaalida run ahaantii meel adag adag ugu jiray gaar ahaan baxda sportska aan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan soomaalida dhan maanta tacsiweyn baa u taala waxaanan leeyahay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan doonayaa halkan tacsi uga diro walaalada Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan oo shalay shil gaari ku geeriyooday runtii Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan inay dad wanaagsan ahaayeen waxaad ka dareemaysaa sida dux wey jinaasadoodii looga soo qayb galay runtii qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba waa naga tacsiideynayaa waynu ognahay waynu ku wada xukumanahay waqtigun baa waxa weeye sir ah waxaanu ilaahay uga baryaynaa waxa weeye ilaahay inuu jannadii firdowsa geeyo jannooyinkiisana ku casuumo Cabdiraxmaan iyo boqol abaalkan taasi ugu dareynaa ilaahay naxariisi jannaha ka waraabiyo nima walaaladeyba ahaayeen baada sportska oo ducaynaynaa qof walba geeri buu ku xukumi yahay qof walba bartaas buu ku xukumi yahay meeshwa lagu kala horeeyaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun waxaan taasi tiiraa in la u dirayaa laba walaal oo qaaliya oo inaga baxay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo inagana samriya baa inaga sii dhamma raji'uun inna lillahi raji'uun inna lillahi raji'uun walaaladeen Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Cabdishakuur Boqole ilaahay aan laba naxariisto samriya baa inaga siiyo dhimatana samriya baa inaga siiyo waxa kale mushido weyn oo duceynaa uun ilaahay ducada inaga aqbalo waxaan buudinaa waalidtani ilaahay awl khalafta ugu bedelo inay awto inagu bedelo waxaan leenahay samari maalig si dhamaanteenba inaan la raajicun inna lillahi wa inna ilayhi raajicun walaaladeen Cabdishakuur Boqole iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Cabdigalle allah uu naxariisto dhalinyar bay ahaayeen baaxad sports ka tirsan bay ahaayeen midna wax ka tirsanaa kooxda maaliyadda Cabdiraxmaana wuxuu ahaa maamuluhu guud ee garoonka Cabdigalle labadooduba maanta way naga hooseeyaan maanta wax kale oo in qabaynaa ma jirtay waynu ducaynaynaa sameen ehelkiisa qaraabadoodina waxaan leenahay samriye iman lahayd iga siiyo dhamaanteenba ilaahayna qabriga uu nuuro qabriga uu waasiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nas daaqat al-maut ilaahi dimdafayna weydiinaya qabriga allah uu nuuro saasha allah uu fureediyo kafanta allah uu jeediyo inuu qof wanaagsan ahaa ilaahi iyo madiisa uu ogtahay argaytaan uga nimid gelin naxdin la yahayd waxaan leeyahay samriye iman dhamaanteen saad qalaanays Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan waan ka xumay geeridooda geeri xanuun badan bay ahayd inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ka tacsiinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo dhammaan asxaabta ay ka baxeen waa geeri naxdin la yeen joognaa laba dhalinyaro ah oo hardoorkii dhalinyarada gobolka Togdheera oo kala ah
عبد الشكور محمد أحمد يو عبد الرحمن ياسين علي قرلة هم ترجعنا أصحابنا هاي أو صاحبنا هاي أو أهلنا هاي أو قرابنا هاي بيا هاين إلهي هون حرستو قلت كالله هون نورو إن الله وإن الرجعون إن الله ورناجعون وحنا كنا قلت عصيدنا يا رمان لبدي قويس جريدة نحن لأن كتمي وليبا حكوس يتم رمان للي يرد قرن كستمالان ملك ستويتشوغان عبد الرحمن يو عبد الشكور إلهي وحنا قبرينا ما أنت دعوين وقبهين لأن يرفع بضنا ويهيين وما أنت أي آذي آد لأن يرد عصي مير ay de ku qiimeeyay qiimeeyayeen ee waliba dhalinyarada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka iyo magaalada Hargeysa ayaa aad iyo aad tacbiiq iyo wax walba galiyeen dhalinyarada ee maanta waxaan ugu tacsideenaynaa dhamaan dhalinyaradii iyo saaxiibadood iyo ehelkoodii iyo dhamaan qaranka Soomaaliland ba ay ka baxeen dhalinyarada maanta waxaan leenahay in Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada fardoosa geeyo in Ilaahay weyn Ilaahay raajicuun halkan waxaan taasi tiraa ilaa uga diraya walaaladay saaxiibaday Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Cabdishakuur Boqole wa geeri naxdin leh waxaan halkan ka uga taasiinayaa qoysaska iyo qaraabadaba waxaan si gaar ah uga taasiinayaa bahda sportiga Soomaaliland Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur waxa ay sanadku dambeeyay asxaabteeda gaarka ah in aad isugu dhownaa dadkii waqtiyadii ugu dambeeyay ee ay ku dhici qadar ku dhici doono ay la joogeen ay la kulmay wada joognimaan ahayn إن الله وإن الرجعون بنا إلهي وحن قبر ينين وسياشن وفضيه غيرنا نحذن له وإن صوفه وصارتي عبد الرحمن يا عبد الشكور بقول له لبضبع وغيري صوت عبتي دمان بلشد سومال لان سبب هذا إسبورتسكا وحن ما انتهال كان نصو يستاقن نون دعو إنا نقود دعينا ولا لينا إن الله وإن إلهي راجعون وكل الناس داقة الموت حق عليك التيمي ميالك لك ما يمن سير با إلهي بن آدم كو كيانا سير نو قاضية waxaynu ka tacsiinayna qaraabada tolka guud ahaan iyo wadankaba iyo labadii qoys ee ka baxeen labada wiil dhalinyarada ilaahay waxaynu weydiinayna raxmadiisa waasaa inuu qowlka saabidka ku sugo imka su'aashi la weydiinay ilaahay waxaynu ducada u baahan inay saaran ilaahay waxaynu weydiinayna inuu qowlka saabidka ku sugo oo dambigoodii dhaafo ayuu ilaahay weydiinayna labadii qoysna uu ka ciwaad khayr qabsiyo allahumma salli ala muhammad